niman yahow dad baa matashaan kuraasta aad ku fadhidaan ama madaxweyne xigeen ahow ama wasiir ahow ama xildhibaan ahow hadiyad ma aha rag sidiinnii maaha waxaad dadkiinnii iyo deegaankii halka aad matashaan in ay idinku maamulaan maaha runtii xildhibaan axmed khayro oo ka mid ah golaha deegaanka degmada boorama ayaa dhaliilihii ugu cuslaa u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka soomaaliland cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici wasiiradii badiba xildhibaanada ka soo jeeda gobollada awdal iyo salal dhaliyashaasi ayaa salka ku haysa sida uu sheegay kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyeyba qaadka gobolka awdal lagu casuuray kastanka kala baydh ee gobolka gabiley sidoo kale waxa uu ka hadlay xuduudka u dhexeeya soomaaliland iyo jabuuti ee magaalada lowya cadda oo lacag halkaasi lagu qaado isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisu waxay u dhignaayeen sidaan bismillaahi raxmaan raxiim maanta waxaan ka hadlayaa dhowr qodob oo muhiima oo runtii dadweynahayaga sharafta leh reer awdal amaba reer boorame eena soo doortay danahooda kuwaasoo ay ka mid yihiin kow waa qodobka koowaad ee xeerkan la yidhaahdo xeerka midaynta cashuuraad soomaaliland amaba xeerka kastamyada iyadoo oo la wada ogsoon yahay soomaaliland in ay xeerkaasi marka horeba ow gef badan iyo dulmi badan iyo xaglin magaalooyinka gaar ah ku jiray baa haddana waxaa dhacday inta la yidhi kastamyada soomaaliland meel walba oo ay alaabuhu ka soo degaan ayaa lagu cashuurayaa waxaa dhacday muddooyinkii u dambeeyey in gobolka awdal awqaadkii ka soo galo ma awlo ka soo geli jiray kala baydh inuu hadda ka soo galo dhinacan galbeedka magaalada boorama kaasi oo runtii kontaroolkii boorama inta askari lagaga daro halkii kastamka boorama lagu cashuuri lahaa tuuladii kala baydh la geynayo runtii arrinkaasina waa arrin aad iyo aad dhaamaji ugu ah soomaaliyaanimada iyo waxooda lahaanshaha iyo wadaniyadda iyo xeerarka dalka iyo dastuurka intaba wax ka soo horjeeda wax runtii la aqbali karayana maaha in badan ayaan runtii aan eegaynay in badan ayaan runtii aan daba soconay in badan ayaan lahayn xaaladan waa wax runtii si emergency u dhacdayee waa laga soo reynayaa oo waxay noqonaysaa mid lagu cashuuro sidii uu xeer ku jideeyey ee la yidhi horeyba badeecaduhu halka ay ka soo galaan lagu cashuuro in lagu cashuuro qaadkaasi boorama waxaan xaq u leenahay wixii gobolka awdal amaba khaasatan magaalada boorama soo galay in kastamyada magaalada ku yaala lagu cashuuro qaranku waa hal mid khasnada dowladdu meel walba ay taallaa cashuurta dowladda halka loogu qabto wixii qaranka halkeeday ku dhacaysaa wixii degmada markaasi ay lahayd baa annaga faa'iido noo hadhaya faa'iidadii taasi noo hadhi lahayd ayaa meesha ka baxaysa marka la yidhaahdo kala baydh lagu cashuuro arrinkaasina runtii waxaanu aqbalayna maaha madaxda soomaaliland khaasatan kuwa reer awdalna waxaan leeyahay uu madaxweyne xigeenka ugu horeeyo ay wasiiradu ku jiraan oo xildhibaanadu ku jiraan waa niman yahow dad baa matashaan kuraasta aad ku fadhidaan ama madaxweyne xigeen ahow ama wasiir ahow ama xildhibaan ahow hadiyad ma aha ummad baad ku matashata deegaan baad matashaa dad baad matashaa waa rag sidiinnii maaha waxaad dadkiinnii iyo deegaankii halka aad matashaan in ay idinku maamulaan maaha runtii arrinkaasi waa arrin aan ka xunnahay in aad xuquuqda gobolkan iyo guud ahaan dadka aad matashaan raadisaan iyadood si guud qaranka xaqiisa la wada raadinaya haddana nin walba meel buu matalaaye wara qaadanina waxyaabaha qaar ee ummadda aad matashaan waxa ay mudan yihiin uga shaqeeya oo hadiyad laydinma siinaya representative baa tihiin oo dad baad matashaane war xaqiina soo dhicyo xaqii gobolkan idinkalaa soo dhiciya taasi waa iga taa talabaad waxaan ka hadlayaa runtii qodob aad iyo aad isaga laftarkiisu ay madaxdeedaana khuseynayo dhaamaj uga ah runtii wadaniyadda iyo dalwada lahaanshaha dastuurka soomaaliland wuxuu sheegayaa qofka muwaadinkii dhaqdhaqaaqa xorriyadda inuu saacadda uu doonona dalka ka bixi karo saacadduu doonona soo gali karo taa beddelkeyga gobolkan awdal khaasatan marka laga soo galayo gobolka salalee saylac amaba la sii tegayo jabuuti ama laga soo galayo horeyna waan uga hadlay waxaa jirta madax cashuur qofka muwaadinka ah lacag laga qaadaya haddaanu lacag bixinna dalkana aanu ka baxayn aanu soo gelaynin meel aan gobolkan ahayn oo ay ka jirtaana ma jirto arrinkaasina runtii waxaanu aqbali karayna maaha oo waxaan doonaynaa iyada laftirkeeduna runtii in ay laga wada shaqeeyo min hoor heer gobol heer degmiya heer qaran sidii ay dadkan xuquuqaha ay ummadda reer soomaaliland ee muwaadiniinta ula siman yihiin ay ula wadaagaan loo wada ilaalin lahaa taas waa iga taa waxaa runtii aan aad iyo aad aan guud ahaan baaqaygani au ku wajahan yahay soomaaliland baynu nahay waxbaan wada leenahay waxbaa laysku darsaday waxbaa lagu heshiiyey haddii la ixtiraami waayo heshiisyada iyo shuruucda iyo xeerarka dalka dee runtii waxay imanaysaa qolo waliba inay isku tashato soomaaliland had iyo goor ale haddaan nahay reer awdal awdal iyo salal waxbaan gelinaa ee annagu faa'iido gaara kuma qabno dhaqaalaha ugu badan ee runtii gobollada marka laga hadlayo soomaaliland awdal iyo salal dee waxa keliya ka horeysa caasimadda soomaaliland
iyadoo ay saa taayban adna waxaan ku soo nahay miisaaniyadda xataa marka la qorsheynayo miisaaniyadda qaranka de wax aan tuulooyinka yar yar ee bilig gubadli iyo baran iyo wax aan de nucnaba lahayn loo qorsheeyo ayaa runtii gobolka dhan ee awdalna ka badan taasina runtii wax la aqbali karaya maaha hadii ay xildhibaanadayada sharafta leh ee de baarlamaanka ku jira waxyaabaha noocaas marka aad ansixinaysaan waar ka fiirsado hadayna gobolkiina iyo dadka aamatashaan dan ugu jirin ilmaada reeyaalo isaga dareera ummadana u sheega in meesha dulmiye gaf ka socdo runtii waxyaabo far badan oo aan dowladnimada iyo dalkan wadalahaashiisa iyo wanaagiisa la xajoclo iyo wadaniyada awgeed ugu turaynaba jirta hadiisa laga waantoobi waayo oo xuquuqaha ummadani ay leeyihiin ee ay soomaaliyeen xaqa ay ugu leeyihiin la heli waayo waxaa dhacaysa inay isku tashadaan soomaaliland waxa la sheegaa had iyo gooraale mujaahid baan nahay maxay baan nahayda waxaan ka soo dagaalanay bay dhahdaan dulmi soddon sano kabacdi wixii laga soo dagaalamay iyo wixii loo dagaalamay ma lahayaaba la isweydiinaya waa maya weeyaan waar dulmiga aad ka soo dagaalamayseen iyo tacadiga aad diidayseen iyo bahdilka aad diidayseen waar idinkana laydinka yeeli maayay ha ku kicina dalka waynu wada leenahay wadalahaanshihiisa iyo wadaniyadii iyo halgankii aad sheegayseen aad u soo gasheen gacantiina ku burburinay ummadda soomaaliland waxa ka dhexeeya ha lagu wada ixtiraamo shucuf cishqi magaalada boorama ee xarunta gobolka udal